kusoo dhawaada ma sha Allah tabarakallah maanta anaga sabti bay noo tahay waa maalinkii hooyada iyo jikada waa maalinkii rootiga iyo ma sha Allah tabarakallah ma sha Allah tabarakallah ma sha Allah tabarakallah rootiga sida way u jeedaan maanta kaas laga soo tuuray oo toddobaadkii anaga maanta sabti bay noo tahay ma sha Allah guriga la jooga waa la nasanayaa maalinkan bay hooyooyinku ma sha Allah si fiican u shaqaystaan qadadiina wata haduu ilaahay raado hada ma sha Allah maalinka laga soo tuurayaa guriga odayaashii baa jooga ciyaalkii baa jooga marka jikada ma sha Allah jikada iyo caruurta la ogaado walaalayaal halkaas ma sha Allah sida u qurux badan baa maanta laga soo tuuray alxamdulillah ما شاء الله تبارك الله هذا إله بقول شيء روتي سوق لقى سوق هذا قشن أم هو روتي كمان شيء كذا هلا قرق وين كم عم كله خلينا يا إن الأولاد دول خريان وحاجة حسوسنا يا ما شاء الله ولا ليال هذول هذا إنه هو يدو قالت هاي ما شاء الله مركز تنا شيء كذا إنه يكون شرط لوبة هاي شيء كذا شقران مطمئها يعني عيار ما هي كذا كذا عيار maaha shaqo adag bay u baahan tahay ma sha Allah tabarakallah in la qorsheystay u baahan tahay in lagu dadaalay u baahan tahay marka walaalayaal insha Allah is xasuusin weeyaan maanta fiidiyoga waxaan soo duubay inaan is xasuusino ma sha Allah inay jikadu iyo maaragtay maalinka sabtida iyo axadda ah guriga iyo jikada iyo ciyaalka la galiyo si ay maalmaha kale kugu fududaadaan waxbarashadaada iyo iskoolkaada iyo shaqadaada sidaas aan soo duubay maanta fiidiyogan billahi kariim walaalayaal maanta qadadaasaan karsanay maxaad ka tiraadeen ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله أكري عروتة كنت كلا نوع ما شاء الله مكرونها إيو بردة إيو ما شاء الله يجيب كالنوع عاس آدي آد بعروتة أوقف عينيهين بس هذا مركورات وحلو سمي سبك سريد ومطر سبك ما شاء الله تبارك الله والله بالنوع باستا مركا كذا walaalayaal maanta waxaan tusay qadada iyo ma sha Allah hawsha iyo badan ee maanta hayo ma sha Allah bidnillahi kariim ku soo dhawaada haduu la yiraahdo channel-keena insha Allah walaalayaal subscribe gareey haduu la yiraahdo walaalihiin la wadaaga insha Allah